ريبورتر أها مركز مجال السؤال ماشى أنا وحكة دبي والله وحلا إنت وح باك ده على ده صدق أسوي بحسب على بس بسم الله نت طول بكرافة صدق وراي صداي طولو نافع معهن إيه النافعين تاني وهل كل جودة شوكت ده أه وأنا كوحدة لنجرى أه أو قبع عذرك قصرك أما فتحها سومالي ذو أتقان عذر كان أي قفك إسكوت تبية وحاول ويا لا تور sidoo kalena waxa uu hoos u dhigaa miisaanka qofka waxay tirsanayaan fuquuq uga yimid bulshada oo la dareensiyay in ay ka duwan yihiin dadka kuna fuduuliyaan calaamada tuurta kolka ay joogan goobaha ay bulshada isku timaado bulshada dhexdeeda waxa kala kulma waxa kamida maalin baan oo socda iskuul socda meel maray hadda 2023 dadada diwaan galiya kamida waxa la kulma markay gabar yar oo loo diray adeeg ma loo diramay meel ba socotay wadada asaga soo dhacna luuqay ahayd markii luuqay asugu imaanay luuqay markaas uu imaanay wadada markaa cariir ma aha gabadhu ay ugu soo dhawaanaysaa waxaan islaahay gabadha wadada man cariir ma ahane dad waaweyn oo macnaha ayilana ma tiina maxay ka arabtaa gabadha markaa aniga ujeeddeega leedahay waxay tahay inay dusheeda taabato si u soo socota jeegaysa tijaagee jag igu siisa aajista isla markiiba way fogaato fogaanta meeshii gashadaan dhahay maxaan darnay walaashay markaas ay tiri raali ahaa isla markii la soo booday raali ahaa idan bay saxan dusheeda maxaa u taabatay markaas ay tiri inaad dareemayso ma maleeyneen yuusuf macalin muuse farxiye abdullahi maxamed iyo cabdikariin yuusuf cumar aqoontoodu waxa ay gaarsiisan tahay heer jaamacadeed waxayse ka cabanayaan ayaa ah in tuurta awgeed ay ku waayeen shaqooyin ay codsadeen kulle suuqa shaqada waa ogtahay haddii qof mataqaana bulshada si ugu duwan waa aad u adag tahay in shaqooyinka si la mise dadka u helaa inuu helo marka ilaa ay dhowr telefishin oo aan rabin inaan sheego yaan tagay oo aan ka codsaday inay shaqo i siiyaan anoo marka guddoomiye ugu sareeyay mid walba aan la hadlay oo lidhaa shaqada diyaar waa helaysaa muddadii ay ballamyaa inay isoo wacaan anoo sugayo markaa daasaa waca markaa waca taleefka lama qabana marka waxay qaban rajo ah in qaliinka xanuunkan dhaqaatiirta aqoonta u leh haddii wasaaradda caafimaadka ay dalka keento ay ka caafimaadi lahaayeen wasaaradda caafimaadkana waa ka codsanaynaa inay keenaan wadanka dhaqaatiirtaas iyo adeegyadaas caafimaadka waxaa ka mid a waxyaabaa aan codsan lahaa in dowladda ay keento dhaqaatiir u qaabilsan dhankan iyo cudurka annaga nahaayo tuurta haddee tahay waxyaabo kaleeto iska jiro iyadana dad annaga naga sii daran oo jiro iyagana naafa wax loo qabto u baahan waxaa isku keenay dhallinyaradan in ay isku baahan yihiin oo baahidooda madaxda dalka ay la wadaagaan bulshaduna ku ixtiraamto sida alle u dooray ayna dhiirigelin u noqdaan dhallinyarada la midka ah waxaana ka mid ah madaxda ay codsiga u jeediyeen si ay u helaan shaqo waxaa kaloo maanta halkan rabnaa inaan dowladda ka codsano madaxda ee ka mid tahay wasiiradda haweenka maamul khadiija maxamed diiri oo aan ognahay in bulshada la dareen ee tahay dhallinyarada ee la dareen ee tahay sidoo kale guddoomiyaha gobolka balaadir asna dadka dhallinyarada la dareenuu yahay sidoo kale wasiirka dhallinyarada ciyaaraha maxamed deeq sin waa nin dhallinyaro aada u firfircoon maasha allah oo inta badan dhiirigelin u sameeya dhallinyarada waxaan rabnaa inaad nala kulantaan na qaabishaan wasiirka shaqada shaqaala asina waxaa ka codsanaynaa asna inuu asna nasoo fiiriyo si gaara waxaan ula hadlayaa wasiir khadiija maxamed diiri oo ah wasiirka u dooda xuquuqul insaanka in ay si gaara noo tixgeliso dhanka kale wasiirka dhallinyaradana waxaan ka codsanaynaa asigana inaanu siiyo shaqo dadka aan ka dhex muuqano bulshada aan wax la qaybsano waxay iskugu yimaadeen in dadkooda ay dareensiiyaan in aysan dadka waxba ka duwanayn cudurkana alla u dooray una baahan yihiin shaqo waxbarasho nolol sare sida qof kasta oo dunidan dusheeda ku nool oo u jecel yahay in uu ku noolaado waana markii ugu horreysay oo koox tuurayaal ah ay isku yimaadaan si ay isku garabsadaan sucaal cabdicasiis daahir warbaahinta qaranka muqdisho